الله وكفى السلام الله عليكم إخيار ميلو البود الدنيا ذكا جوكتان كسور دوادة ورباهنتي نيكوبها ودي ساوثن ميديا كوبريشن ومرو البعض كاشان ورر في حقيقوين كاسياسة دا استيدن يفو إسو قرأ إسر سبين يكيس كافريكا هدايا أبو دعي يا أبو دعي سيدان أمولين هايو يا أب ميرا dalkii Soomaaliya la dhig jiray musiibadiisu qof walba isoo gaarnay sida aan u maleynayo Soomaaliya meedka xafiisya ayaa loo furtay maanta waad aragteen idaacadii oo dhan bay qabsadeen marka nimankan damul jadiid la leeyahay dad iyo duuyo nol iyo mood minna inaan kan xaynin annaga horeba horaanan idin kugu sheegay laakiin dadkii shalay ka shakisnaa waxaan u maleynayaa maanta marqaati bay ka yihiin Soomaaliya maanta meedadkii shalay toole lafaha in la baxsado culimadii damul jadiid ay fadwootay waxaad marqaati ka tihiin in lagu soo rogay meedka aabaha ama hooyada marka la baxaysid lacag gaaraysa 20 ilaa 25 dollar waa amar ka soo baxay dawladda Xasan Sheekh Maxamuud meedkaaga la baxay lagu yiri 10 maalmo gudahooda shalay toole dadka waxaa lagu amray in ay qabriyada baneeyaan maadaama sida ay dhahayn dawladda ayaa xurumo looga dhisaayaa ciidamada badda iyo lugta iyo qashinka isugu jira haddana dadkii hadii ay soo doonteen meedadkooda oo ay damceen in waalidiintooda iyo walaalahooda ay qabriyada kala baxaan xafiisa loo furtay waxaa la yiraahdaa aabaha ma la baxaysaa baa lagu yiraahdaa hooyada qabrigeeda ma la baxaysaa meedka ha 20 dollar ilaa iyo 25 dollar baa dhiibaysaa tusaale hadii afar qofood meesha ay kaaga duugan yihiin lafahooda si aad ula baxdin waa inaad bixisaa 100 dollar 100 dollar baa dhiibaysaa si meydkaasi aad ula baxdid waxaana laga yaabaa qiimaha in la sii kordhiyo bacdama suuq uu ka furmay meeshaasi oo dhaqaale laga sameynayo hadda 25 dollar bay xisaabta joogtaa 40 dollar in laga dhigaa loo maleynayaa waayo qof walba waalidkiisu waa uu ka naxayaa sidaan ognahay oo waalidka qof walba wuxuu rabaa in meydka aabihii ama hooyadii ama wiilkii ama walaashii ama gabadhii uu la baxo doonaya tani waxay ka dambeysay kadib markii ayaan dhaweeyd machaachilistii weynaa wiil uu dhalay ajax yaani la yiri labax meedka aabaha wiilkiisi aabaha meedkiisa labax marka la yiri ajax wiilkiisi waa uu labaxay idaacaddu yimaaday wuxuu yiri aabahay meedkiisa inaan labaxa laygu amray kadibna dawladda aragtay wiilkii qolba la geeyay waa la xandaday markii dambana wuxuu yiri maya qof igu qasabtay ma leh aabahay inaan meedka la baxo meel ii dhow aan ku duugto annagaa go'aansanay markaasi marka dawladda Xasan Sheekh Maxamuud hadal ay yiraahdeen baa jira waxay dhaheen qabuurahan dan iyo xaajo kama lihin qofna uma soo socoto meydadkan meesha ay ku duugan yihiin guryahooda laakiin maanta maxaa marqaati ka tihiin shalay Bashiir Axmed Salaad oo culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ka midka ah ee hawiye ka soo jeeda Sheekh Cali Wajiis oo abgaal ah habargidri abgaal culimadoodu inay soo istaageen meesha taliyihii faleyska wasiirkii gaashaan dhiga iyagoo isgarab taagan ay fadwo ku dhiibeen ay dhaheen dadkan awalba meeshaan qalada loogu duugay soo ma aragtid Soomaalidu waxay dhahdaa wadaad dan leh ilaahay danka ma soo geliyo haddii dan ay kaa soo gasho islaanta xataa wuu kaa furanayaa wuxuu ku dhahayaa islaantan macnihii kuguma xirna awl qaladad macnihi u guursatay marka yacni marxuum qaldaan dadkii nool noola ma ahan dadka dhintay baaba la yiri meeshaan in ay ku duugnaadaan meydadka way qaldanaayeen waxaana loogu daray sharciga ayaa la marsiinayaa meydadkiiba inshaalla waxay dhayn sharciga waa in la marsiiyaa bal meyd qalin iyo buug soo qaada la leeyahay sharci baa la barayaa iskuul loo furayo weligiin ma aragteen adduunyada ma aragteen Soomaaliyeey meyd la leeyahay sharci ayaa la barayaa meydka sharci darra iyo aakhira ku aaday sharci darra iyo qabriyada ku jira
Soomaaliya horta meeshaas ay maraysaa waa musiibo waa saban aakhir islaanimada lama xeerinin bini aadanimada lama xeerinin lama xeerinin maarkaysa macnihiisa diintii islaamka lama xeerinin macnihi qiimkii bini aadanimada ayaa dhumay soomaaliya waxyaabihii 30 sano ugu dambeeyey ee qarsanaa dhibaatooyinkii dhacayay la qarinayay horta reer aakhiraadna inaan loo nixin ayay maanta joogtaa walaalayaal markaatina waa ka wada tihiin marka maanta waxaan joognaa in dowladdii soomaaliya ka dhisnayd ee garwadeenka uu ka ahaa xasan sheekh maxamuud iyo culimmadiisu ah hawiye ah idaacadda ay soo istaagaan ay dhahaan maydadka way qaldanaayeen sharciga waa in la baraa marka dadka dhahaya maydadka sharciga ayaa hadda la waafajinaa sharciga la baraa meeshaan qalad bay ugu duugan yihiin dadkaasa waxay ku leeyihiin dowladnimaan wadnaa waxaan runaa maarkaysa nidaam iyo kala dambayn inaan dadka barno waxaan runaa dadka naxariis inaan u sheegno waxaan runaa dadka inaan walaalayno islaam allow sidaasi dad ma lagu walaalayn karaa qof meytadii fiiri qofka taajir ha noqdo faqiir ha noqdo waayeel ha noqdo shaqiir ha noqdo adduunkan markuu ka dhinto wuxuu leeyahay 2 mitir ayuu dhulka ku leeyahay haddii dabaqyo aa lahayd ku raaci maayaan haddaad dollar leedahay ku raaci maayo haddii dahab aad leedahay waxaasoo dhan aakhira adiga iyo rabbigaaga waa laakiin daahirka aan aragno qofka karfan baa loo geliyaa lab iyo dhadigba maarkaysa macnihi 2 mitir ayuu adduunyadan ku leeyahay dhulkii awal laga abuuray intaasoo xaq u yeeshay marka dadka 2 mitir maydadka ay kaga jiri waayeen islaam allowma dadkaasaa u naxaaya dadka hadda nool dadka dhahaya maantay maamul baan idiin wadnaa puntland maamulkeena ogolaada dadka dhahaya ee mailand maamul baan idiin wadnaa maamulkeena ogolaada magaalada baydhabo oo maanta nabad ah labada habeennimo malaayiin dollar adoo wata socon kara mas-uul iyo shacabkaa doontidba ee isla markaasna ee magaalada ugu qurxoon ee koonfurta soomaaliya ah dalxiiska loo tago oo hadda madaxweynaha dowladda mailand guryo ilaa iyo 4,500 oo guri ka badan intuu dhisay dadka ma arkaysa macnihi siinaya dhahaya xataa dadka barakacyaaliyaan loogu yeerin dalkooday joogaan dadkan xaqna way u leeyihin inay guryo yeeshaan dadkay la mid yihiin macnihi dadkaasi hadday tagaan baydhabo iyo magaalooyinka lamidka ah ee statekan mailand walaalayaal maxay ku samaynayaan dadka qubuuraha maanta la baxaya haddana maydadkii dhahaya ma la baxaysaa haa ku dhahaya haddii aad waalidkaaga meydkiisa la baxaysid $25 lagaa rabaa haddii hooyada iyo aabbaha iyo 2 kale ay kugu dugan yihiin $400 aad kaashaysaan marka dad xabaalihii ma arkaysa raba in ay maydadka ka faagtaan guryo ay ka dhistaan daara ay ka dhistaan haddana meydkii lala baxayay lacag ay cashuur dul saaraan dadkaasi maamul iyo dowladnimo ma lagu aamini karaa dadkaasi ma lasoo dhaweysan karaa sowiyey iyo dugaag ma ahan intaa waxaa sii dheer wax kalaan kuu sheegayaa dadka inta badan aanay ogeyn meydadka beenaa la sheegay waxaa la yidhi haddii aad la baxdaan meel baanu siinaynaa meesha la siinaayana yaa haddana meydkii waxaa la dhihi rabaa meesha lagu duugaayo waa beeso sembre kuusii bay dhahday gabadhii talyaaniga ma arkaysa macnihii mar walba uurka yeelan jirtay war adiga maxaa kugu dhacay baa la yidhi sembre kuusii bay tiri mar walba mid baa ii imaada ma arkaysa markaan dhalaba oo aan fayoobaado umusha ka soo baxo haddana macnihii calooshii way taagan tahay sembre kuusii marka hadda meydadkii haddii ay ku jiri waayeen guryahooda oo la yidhi waa in laga saaraa haddana ka saaristii dadkii xafiis loo furtay oo la yidhi maydka $25 baa laga rabaa lafihiisii markaa la baxaysid fiiri qasab waaya meesha waa inaad ka saartaana waa lagu yidhi amar dowla waa culimmana way fadwootay kow ka saarista waxaa sii dheer haddana marka aad ka saaranaysid lacagtii aad kaga saari lahayd waa laga rabaa shaqaaliin uu intaasuu kuu sii dheeriya haddaadan qodan karin ilaan qabriga aabbaha ama hooyada markaad qodaysid shaqaalo waa inaad u yeerataa soomaa ilaan adigu gacmaha lama gelaysid sida caamka ah keliga waa inaad dad la timaadaa ugu yaraan lacag aa siisaa oo aad dhahdaa lafahan aabbahay ama hooyaday ama walaalkay ama walaashay ama awoogay ama ayeyday ii soo bixiya way askarta soomaaliyeed marka miyaa loo turay meeshaan askar soomaaliyeed ayaa ku duugnayd aabbayaashooda awowyaashooda maarkaysa iskoola bulisiya waa la yaqaanaa waa xaruntii baleyska macnihii shacabna way ku duugan yihiin dabcan laakiin mayd shacabna ma leh
أسكرنا ماله سركالنا ماله ميد وأميد مجعيس وأميد هبل هبل ولا جبت لا قف كتوب ديريودو درجة دي سوى ميد عالم كله أبوري مركا يعني أسكرتين صلاة إسكوم أدرين شعبتين صلاة إسكوم أدرين مركا إني ما كان شعبي أسكر ثانا إنا إيش الشقق كلهين وإيش الوقت بيليني سو ما أردنا ولا ليه مركا حالات أسات تاجن طلق الصومالية معني وحبوبة هي الدعوين بوبة هي هيد مصيبة كدك تي حدان إني ما كدم الجديد الصومالية أن لقى قبانين أنا جو حنوم لين يا الصومالية إن إيش ده سوقنا ما عندونت إني ما كاسي قبيل مي قنن قبيل كوي كقرتن مركا إيش معني قلما يقنن حتى قبيالد ما يقنن وحي يقنن وحوي وقولي ستني موال وحن الأركن ولا أرك أيه إني ما كان وضعن مركا إن لجهر تجاد بيوفي عن طاي هذي صومالي ذا شنطة قاردة ملو البيت جوكتو ما أنتي ميت كاتي وحلقية بخوف البا صومالي إنه وحولية سيدا سمعني في المطرة ذا اللوك رايو ميدت في جناحسي لقى سميسان ايو بقالة لقى سمين ايو والله ربا حدنا لعقت ميدت كاسي إن إلما لغو بيلو لعقت ميدت كاسي إن ناقا لغو بيلو لعقت ميدت كاسي إن ماركيسي يعني عنوك سكول لوغا ديبو وابات عادية وددكي آخرة كو مقناعو إسبارة لغا قاداي مركا محانو لي يابيني قريها كاميروين كحرا جيفكا كاميرات كحرا فردقة كاميرات كحرا مسقوشة كاميرات كحرا مركا إلهايين كاميراتنا أنك كليانا لغا قدن كرا واسدع بقلو الدول فردقة نواكو حرايسا جيفكا نواكو حرايسا جيكادا نواكو حرايسا وهلو مشي وحاكو إمانيسا ناك نقولها ناك تاسو كرميريسا كاميرات وحي دوبتي أديك إيه حاس كعكسات ودق بيسين أديك هو قاقاون المها هو قاقاون ويل إيه قبر بإذنك هو سلح داتسن وردك سوى توصي لرير له قرحون بود بوداي تاسو كردقان قبرنا لقولها كاميرات كنترولي سيرتين وإلالي نيسا مركا سو ما أركتين إنا إلا شقيستان كوا بورناها كشقية ومعنيه كوا جيركا قاقاون ميلها إنترنت كسوى قليا oo umadaha ceebeya in dumar jidid ay la shaqeeyaan nimanka wadaadada sheeganaya Soomaaragtay Soomaaydan arkin kulli iyo kulli shakhsooma waan u jeeday laakiin culimada way kala baxday culimada rabaaniinta ah iyo culimo su labadaas ay u kala baxeen saban aakhir baan lagu jiraa waxaan isku dayi doonaa inaan culimada Soomaaliyeed oo rabaaniinta aan soo raadino markayse saacada soo aadan dood culus aan qabano waxaan shariicada islaamka ma ogoshahay ma ogoshahay mise ma ogola awl yani anaga isku haynaa caamada ah laakiin culimada soo istaagtay idaacada oo markay seeshad bashir ahmed salaad uu koob ka yahay waxa soo istaagay ninka la yiraado shaqal ali wajis ee markay se muxtar robo oo wasiirki diinta ah ayaa la sheegay inuu soo fadwooday dulkana wax laga siinayo hadda aan idin la hadlayna yani ilaahay hadda muxtar robo hadal idaacada uu soo istaagay lama hayo oo u dhahayo meejida lama saari karo waa xaraan qabuura in la saaro xalaytooda walbaahin Southern Media Corporation mar aan ka hadlayna arrimaha qabuuraha waxa telefoonka soo qabsaday ee aqooyahan Muxsin Xabiib oo ka soo jeeda gobolka Bakool ee Xudurmeyland kaasoo tilmaamay in aabihi dhalay awoogiisi oo xudur ku duugnaa roobow markuu shabaabka ahaa isaga qabrigiisa uu la baxay lafihi meel kale uu geeyay kadibna isagoo xaramka jooga mar aan dheereyn oo wasiir u yahay xataa telefoon uu diray uu yiri taasi way ahatay afwan waan in la yaqaano aqoonyahan Muxsin Xabiib aabihiis waan in la yaqaano waa reer Xudur waa reer Bakool oo markaysa hadda nool oo xalay ba idaacadda ka hadlayay marka cibaara ayaa dhacday waxaad moodaa waddankan shabaab inay toos u qabsadeen William Ruto markuu lahaa waddankan hadii ciidamada ARMS ay ka baxaan shabaab ba qabsanaya inkastoo kiyaantigu dantiisu uu wato waxaad moodaa haddana in caano markaysa shabaab nimanka hadda xukuumadda jooga shabaab inay la shaqeeystaan oo Soomaaliya khatar weyn ay ku sugan tahay Aleykum salaam wa rahmatullah alhamdulillah ba akhi inta Sudan la ma sha Allah ma sha Allah ma sha Allah marka meeshaas waxa ka cadaatay in nimankan yani xaraam ba qabuuraha way la bixi jireen sidaan ognahay qabuuraha waxaan ognahay dhulka in taariikhdiisa la tirtiro soo moogid macnaheedu lafaha waa la baara sida caamka ah
hadhowdi marka dhul la isku qabsado lafaha baaritaan baaritaan baa loogu naqdaa marka qabuurahi saari jireen dadka deegaanka u dhashay dad aan u dhalan bay deegaankiisi macnaheedu lafihii ay gelin jireen si hadhow dhulka marka la isku qabsado macnaheedu nimanka ka shaqeeya lafaha bani aadamka ah macnaheedu baaraya ay u dhahaan annaga dhulkan iska lahayn jirno marka xisaabaadkaas ha socdo haddii ilaahay uu ka raali noqdo waxaanu jecelnahay in badan inaan dood gelino oo macnii si diini ah haddii diinta islaamka way ila tahay ma ahan mala awaal ma ahan laakiin ilaahay iyo rasuulkiisa yiri samcan wadaacan waaye waa wax qowlkii ilaahay ah ama waxyi rasuusha lagu soo dejiyey weeye way ila tahay iyo tiyori ma ahan marka qiyaas diinta islaamka ma ahan diinta islaamku waa fix marka shareecada islaamku waxay ka qabto culimada rabbaaniyiinta ayaan u bandhigi doonaa annagana tanina waa musiibo waayo shanta qaaradood baa laga daawanayaa af walba ayaa lagu turjumayaa gaali islaam baa loo turjumayaa in lafihii maydadka lala baxo oo haddana macnihii meeshii laga saaro guriyo laga dhisto hoteelo laga dhisto daara laga dhisto lagu raaxaysto maqaayado laga samaysto marka horena danta qaranka soomaaliyeed ayaa loogu adeegaa la yidhaahdo wax horeeyey waay wax hadda bilowday maaha haddana in maydadkii la yidhaahdo $25 haddaadan bixinin lafaha waalidkaaga lama bixaysid lafaha maydkaaga lama bixaysid aniga maantay waxaa ma arkaysa macnihii aan la hadlay fariintiisii aan helay macnihii sirdoonkeenna dad ma arkaysa la yidhi lafaha waalidkaaga haddaad intaasi dhiibin ma ka saaraysa annaga inala soo hadlay macnihi la yidhi wayla tahay maaha saakay dad baa ku dheelmaday qubuuraha fariimoodaan haynaa waxay damceen inay la baxaan maydadkii waxaa lagu yidhi cash waa inaad dhiibataan waa in lacagta aad baxsataan maxaa inoo haray marka islaantaadi hadday meesha ku duugan tahay lama bixi karta ilaa ay lacag aad dhiibtid qabrigeeda waaya haddii cunugaaga uu ku duganya ma la bixi kartid haddii hooyada ay ku duugan tahay aabbaha uu ku duganya ma la bixi kartid meesha kale lagu duugayana lacagaa kaaga horeysa haddana ogow yaa lama sheegin laakiin taasaa soo socota marka waan idin salaamaynaa haddii allaha awoodda leh uu ka raali noqdo soomaaliya iyo ogaada xukuumaddii damujadiid maydadkii bay cashuur dul dhigtay macnihii guryaha maydadka inay qaadato waa layskala gudbay taasi furuq hadduu yimaado waraabo waa farakuleef saasay dhihi jireen yacni maydadka guryahooda inay qaataan waa layskala tegay gurigii maydadka way dhisanayaan iyagaa qaadanaya laakiin haddana maydkii bixintiisii ayaaba lacag la dul saaray marka reer aakhiraadkiiya la cashuuraaya soo ma aragtid reer aakhiraad ha loo duceeyaan maqli jirnay jamcihii qulwallaha loo akhriyo aan maqli jirnay qabriga inta loogu tago macnihii ha loo duceeyo biyo ha lagu shubo laanqoyan ha lagu talaalo macnihii qabriga maarkay saddex qulwalla lagu akhriyo reer aakhiraadka ilaahay ha loo baryo inuu ilaahay qabriga ku janneeyo sidaasaa annaga nala baray guryihii aan nalagu soo barbaariyey laakiin hadda waxaa taalla reer aakhiraadkii nafsadiisii meeshii wax loo bixin jiray in isagii la cashuuraayo marka damuljadiid horumar waxay gaareen in reer aakhiraadka xataa ay cashuuraan marka abkay dowladdilow dad nool maas u daaha dadaa yiri marka dad reer aakhiraad cashuuraya dadkaasi xukun noocee baad ka sugaysaan reer adduunyooyo dadka reer aakhiraad cashuuraaya reer adduunye maxay ku dhigayaan reer adduunye wayba nuxnuxsadaan bay dukaamay aadaan ganacsiyay sameeyaan lacagay tiriyaan ya cuntay karsadaan kuwii meel ku jiray ayaa la cashuuray oo kaalmada u baahnaa camalkoodii go'ay ilaa iyo sadaqa tujaariya iyo waxay dhiibteen saddex iyo welid saalixa ajarkaasaa u socda inta kale way macnihii waxba waa macnihii camal male kuma soo jawaabaan haddaa cays macnihii kuma hayn karaan macnihii waa dad meesha isaga jira oo waqtigoodii adduunyada dhammaystay kuwiiyaa la cashuuraaya marka ayib sheekh mukhtaar roobow cali abu mansuur wasiirka diinta islaamka soomaaliya oo dhan mas-uuliyad baa ka saaran waa wasiirkii dhammaa ee diinta soomaaliyeed mayd la cashuuraayo qabuurihii la saaraa ilaa hadda kama hadlo soo raalli kama aan walaalayaan sidaasi ma islaamnima teedi kale sheekh mukhtaar wuxuu noo sheegay ilaa kuwaan oo dhan wuxuu kaga duwan yahay isaga waa wasiirkii diinta waa dalkao dhan waa ninkii noo sheegay oo nagu yidhi xasan sheekh waa nin diini ah waa amiir lmu'miniin waa nin ehludiina waa in laga dambeeya waayahay xasan sheekh hadduu nin diiniya yahay qubuurahan muu saari lahaa marka shareecada islaamka ma qabtaa in qubuuraha la saaro guryo laga dhismo
lafaha in la cashuuro shariicada islaamka ma qabtaa kornel aadan biid oo u dhashay digil iyo milifle soomaalo oo dhan u gurmanayay dorraad waxa loo dilay qaybay ka ahay qubuurahan hal dumiyalay uu diiday ruuxu yiri aakhiraadkana idinka nabad galo war meeshan soomaali oo dhan baa ku duugan daarooda ku sugan hawiya ku sugan dirbaa ku sugan digil oo milifle damudaaga ku sugan ma iyo maxaaba ku duugan war meeshan dadkan reer aad warnimay oo reer adduunya haddaan annagaan isburbursan u yiri aadan biid laakiin dadkan reer aakhira aan nabadgelin meydka xormuu leeyahay adduunka laba mitir uu ku leeyahay taajir iyo faqiir reer aakhiraadkan nabad haydinka hurgaano iyo maadaa saasna dhahay bag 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 horta macnihii dilkiisii qayb uu ka ahaa xasan sheekh maxamuud iyo dowladdiisaa dilay macnii ninka hortaagnaa saraakiishii balayska qubuurahan lama dhisanayo dhahayuu ahaa marka walaalayaal marka qubuurahan unu kaale miya marka mar dhow daara laga taagaa unu kaale miya qubuurihii meytadii unu kaale qubuurihii unu kaale sidaan ma islaannima marka gaaladii ayaa bamba soomaaliya oo maanta meyd la cashuuraayo inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun bal soomaaliyay wax ka dhaha dowladdii xasan sheekh maxamuud oo 15 mey welibana lagu yiri waa amiirulmuminiin waa eludiin marka diinta nimankan ay haystaan ma sidaana meytada in la cashuuro miya meytadii in hoteeladooda qabriyada ay hurdi kari waayaan miya in macnay daara laga dhisto miya qabriyadii war qabriga aniga awowyaashani aabayaashani meeshay ku dugan yihiin weligood sidooday u yaalaan dabada lama aadiyo qabriga kaadii lalama tago ma arkayse macnihii laguma tukado xurmad gooni ay leeyihin qubuuraha oo culimmada noo sheegtay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam maantana qabri in ma arkayse macnihii guriya laga dhisto markaas kadib laga ganacsado oo sidaa lagu baashaalo ka war haddana meydkii la cashuuro ummadda soomaaliyeed bay u taallaa hasiimada ku habsatay rafaadka qabsaday ee ma arkayse macnihii diinta dhaawaca loo geystay weliba dad culimo sheeganaya inay horgoodayaan weliba damuljadiid waa dadkii dhahayay diinta islaamkaan fidinayna ana horaan fuu ku sheegay dadkan qarxiyay fidiyaan sidii laysu qarxin lahaa dadka loo baabi'in lahaa ayay fidiyaanaan marka muuqaalkan muuqaal xiga koor dardaarankeena waxa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebi uu arkayaa saaydana badso safarku waa uu dheeriyaa xamuulkana iska yaree kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan marka cashuurtii iyo guryihii reer adduunye way soo dhaaftay hadda waxa weeye reer aakhiraadkii waay guryoodana waa la dhacaya reer aakhiraadka lafahoodana waxaa laga rabaa lacagaa laga rabaa marka culimmadii damuljadiid waa tan shalay ay dhaheen sharci darayba reer aakhiraadka meeshaan ugu jiraan sharcigaa la baraaba marka reer aakhiraad baa buug iyo qalin soo qaada la leeyahay jaamacad baa loo furi iskuul baa loo furi sharcigaa la idin barayaa sida qabriyada loo galo maxaa kuu dhiman marka wardalladii ma seegtay oo dab iyo naar ma doontay mise waxbaa dhiman war culimay maa noo jawaabtaan sidaa shareecada islaamka ma waafiqsan tahay in ma arkayse qubuuraha la faagto haddana ma arkayse macnihi meydadka la gato lafahooda cashuur la dul saaro shareecada islaamka sidaan ma ogoshahay culimoy noo sheega culimmada rabbaaniyiintan la hadlaya kuwa culimaa usuuga hadda marka waxaan ogaaday ayaan dhaweyd sababta culimmada damuljidid olola ay usoo qaadeen ay u lahaayeen aamusa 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 ujeeddada ay ka lahaayeen waa taa marka waxay rabeen in macnihii qubuuraha ay la baxaan meytida ay cashuuraan dadkana aanay ka hadlin iyagu an ay fadwoodaan yaa ka cadaab kulul qofka qof xora iibsaday iyo qofka nebi dilay iyo qofka ilaahay u shariig yeelay haddaba culimmadaasoo ma dhihi karno tamanan qaliilan wax yar bay ku gateen aakhiradooda wax yar tamanan qaliilan waxay xaaraan oo mashquul ay geeyaan seenda iyo kaadi ay ka dhigaan ayay ku gateen diintooda ma dhihi karnaa walaalayaal rasuulkana wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha marka la gaaro naarta lambar kow culimo ayaa la gelinaya weliba albaabka culimmada albaabka naarta culimo lagu xiri doonaa jiraa leeyahy waa dadka ilaahay cilmiga siiyey haddana macnihi diinta islaamka xaq aan ka run sheegaynin si qaldan u isticmaalaya muuqaalkan muuqaalka xiga koor haddii nala kala qaato waxaan idin leenahay firdowsa